kulan waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo amartay in la soo xiro mas-uul sare oo ka tirsan Jubbaland iyo qorshahaasa oo socda; madaxweyne farmaajo oo ay soo food saartay cabsi nafsi iyo shaki badan iyo sir badan oo la kashifay; dowladda Soomaaliya oo qarinaysa gaadiid dagaal oo loogu qabsaday geelgub. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan xildhibaano bilaabay olole cusub oo muddo kordhin xeeladeysan lagu doonayo; imaaraadka oo warka soo saaray qaraxii ismidaaminta ee gaalkacyo; iyo dibadbaxyo ka sii daraya oo curyaamiyey Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya ayaa amartay in lasoo xiro mas-uul sare oo ka tirsan Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Godo ayaa sheegaya in maanta xiisadda ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolkaas, taasoo u dhexaysa dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisaddan cusub waxay salka ku haysaa arrimo la xiriira maamulka Baardheere kadib markii uu halkaas gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax oo dhowaan uu guddoomiyaha degmadaas u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madoobe. Wararkan waxay sheegayaan in guddoomiye Qodax uu taageero xooggan uu ka haysto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Godo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaasoo weli la safan maamulka Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe. Sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in dowladdu ay amartay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Godo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaasoo haatan ay baadigoobayaan ciidamada dowladda sida inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. xaaladan ayaa mid aad u kacsan, iyadoo degmada Baardheere ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah, iyo ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa hore u xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janal oo loo haysto dembiyo culus, kaasoo weli ku xiran Muqdisho. muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay loolanka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Jubbaland ee ka socda gobolka Godo kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xabaluuq iyo Doolow ay taageereen dowladda Soomaaliya. arrintaas ayaa sidoo kale sii xoojisay khilaafka labada dhinac ee ka dhashay doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. dowladda Soomaaliya doorashadaas waa ay qaadacday, waxaana kadib ay bilowday olole kale oo ay ku doonayso in Jubbaland ay ku farageliso, maadaama guud ahaan Axmed Madoobe uu xayiraad ku sameeyey xubnihii dowladda federaalka ee deegaanada Jubbaland tegi jiray. waxaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilowdeen magaalada Beled Xaabe ee gobolka Godo. arrintaas waxay keentay in ciidan gaaraya 200 oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku dhiibaan ciidanka dowladda ee lagu sugan. sidoo kale waxaa gobolkaas ku sugan ciidamo Itoobiyaan oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadaas ay u diideen Beled Xaabe inuu tago madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland oo arrintaas ka carootay ayaa waxay waraaq u dirtay beesha caalamka, walow weli aan loogu soo jawaabin xubno ka tirsan beesha caalamka ayaana dhowaan Kismaayo gaaray sababo la xiriira arrintaas ayayna u tageen. dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in hadda ay doonayso inay xirto Alqaadi maadaama taageero u muujiyey maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu ka soo horjeesaday qorshihii dowladda federaalka ay waday. Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madoobe ayaa markii uu ka soo laabtay Nairobi kadib waxa uu xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah xubnihii dowladda la saftay, isagoo magacaabay guddoomiyaal degmo iyo guddoomiyaashii degmooyinka Luuq iyo Baardheere ee dowladda federaalka xaggeeda u goostay. xubnaha uu magacaabay waxaa ku jira Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax oo horay sidoo kale Axmed Madoobe xilka qaadis ugu sameeyey khilaafka xilka qaadistiisana ay ka dhacday deegaanada Jubbaland. xaaladda ugu daran ee kacsanaan siyaasadeed ayaa laga dareemayaa gobolka Godo, iyadoo markan ciidamada Itoobiyaanka ee saansaan wadaan, kaas oo ay doonayaan inay ku soo xiraan Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo Jubbaland taageero u muujinaya. sidoo kale warar hoose waxay tilmaamayaan in ciidamo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo aad u tababaran Kismaayo ka yimidna ay gaareen xarunta gobolka Godo, gaar ahaan Baardheere, halkaas oo iyana ay ku ilaalin doonaan amnigiisa Sheekh Maxamed Xuseen. wixii warar ay kasoo kordhana wararkeena ayaad ku maqli doontaan. ee madaxweyne farmaajo waxaa la tilmaamayaa inay soo food saartay cabsi nafsi ah. weerarkii lagu qaaday hotel Swahili u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda in shaki iyo cabsi xooggan uu geliyay madaxweynaha Soomaaliya. weerarkaas oo ay fuliyeen Al-Shabaab ku labisan dharka ciidamada ayaa u horseeday in madaxweynuhu xitaa uu aamini waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaaladooda la iman karin madaxtooyada. kadib waxa uu madaxweynaha maalinkii Sabtida ka baaqday xuska maalinta ciidamada booliiska oo lagu qabtay garoonka Injineeriyiisow kadib markii uu soo food saaray walaac amni iyo shaki ku saabsan in falal ay ka dhici karaan garoonka. madaxweynaha ayaa mar kale shakiyey isagoo halkii uu ka tegi lahaa wasaaradda qorsheynta oo madaxtooyada qaybta deegaanka uu isugu yeeray inta badan golaha wasiirada si uu uga hadlo xaflad lagu daafurayay qorshaha qaranka, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. waxaa sidaas qaba Cabdiraxmaan oo tixraaciyay dhammaan tallaabooyinka taxadar ee madaxweynuhu uu qaaday dhowr
kulankii maalmood ee la soo dhaafay. Madaxweynuhu waxaa ka muuqda cabsi nafsi ah iyo shaki badan, waxaana fajicsan kala in goobtaas filo Soomaaliya laga leeyahay doorasho qafi cod ayaa dalka lagu qabanayaa, yiri Cabdiraxmaan. Waxa uu intaas ku daray ruux cabsi iyo baqdin intaas la eg hayso kuwa ag joogaan ay u sacbatumayaan runta aysan kula dhiiran karin. Waxay kula tahay in sidaan hoggaan u ah uu sii ahaan karo dal doonaya in cadow argixiso laga xoreeyo dadkiisana colaad sokeeya laga saaro. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale cabsida tirada badan ee madaxweynaha ku qeexay mid aan tusaale wanaagsan u ahayn ciidanka. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida, waa in awooddiisa hoggaan uu inta kale tusaale ugu noqdaa dhinaca dhiiranaanta, nafurnimada, geesinimada iyo tadabuuca, yiri Cabdiraxmaan. Ilaa wareedyo ku dhowdhow fila Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkii hotel Iswaail uu gilgilay madaxtooyada kuna noqday lama filaan in shabaab sidaas ay ugu soo dhawaato fila Soomaaliya, taasoo laga soo weyn karo cabsida xooggan ee markan madaxda dowladda ka muuqata. Geesta kalena isla siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlay doorashooyinka qaranka ee soo socda, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ay ku mashquulsan tahay sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo wada olole muddo kororsi 6 bilood ah sababi kartana 6 sano oo dheeraad ah, sida hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka digayo arrintaas. Waxaa socda olole lagu doonayo in qodobka 56-aad ee sharciga doorashooyinka ee muddo kordhinta ka hadlaya sidiisa loo daayo, laakiin muddada la kordhinayo laga dhigo 6 bilood. Qodobkaas waxa uu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddada loo kordhiyo haddii ay doorashada xilligeeda ku qabsoomi weyso. Waxba isma dooriso in 6 bilood la cayimo muddo kordhinta 6 biloodna iyo 6 sano noqon karto. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ee ololaha ugu jira muddo kordhinta waa inay kalsooni ku qabaan shacabkooda doorashona isu diyaariyaan, ma aha in dalka qalalaasiya xasilooni darro siyaasadeed ay abuuraan. Madaxweynaha iyo Ben ma sheegaysi waxay ku andacoonayaan in baarlamaanka uu ka hortaagan yahay doorasho qafi cod ah. Haddaba haddii baarlamaanku muddo kordhin keeno, waxa ku dhacana indhaha cid walba. Waxaan ku talinaynaa in sharciga guddigii keena ay meel mariyaan, kana waantoowaan muddo kororsiga. Haddii guriga aasaaskiisa la dhiso, derbigii daaqadaha la taago, oo saqafka ama daboolka koro oo keli uu ka dhiman yahay, ruux kasta oo caqli ah waa uu garan karaa in fursad la siiyo dhammaystirka hawsha. Waana inaan isla garan muddada lagu dhammayn karo waxaa sidaa la yeelay 2016-kii, laakiin suuragal iyo caqli toona ma aha in hawl aan weli laga bilaabin muddo kordhinteeda laga hadlo, hala ansixiyo sharciga, dabadeedna ha lagu heshiiyo hannaanka doorashada iyo sidii loo meel marin lahaa howlaha xilligoodana ha lagu daayo, ayuu yiri. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, culimada, warbaahinta iyo aqoonyahanada iyo dhallinyarada waa inaysan korjoogto ka noqon dooda doorashooyinka la xiriirta. Siyaabo kala duwan ayay u cabiri karaan dareenkooda iyo aragtida arrimahan ku aadan. Waa inaan qaadnaa olole xoog leh oo lagaga soo horjeedo muddo kordhinta, yiri hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda Soomaaliyana markan waxay qarinaysaa gaadiid dagaal oo loogu qabsaday geel guba. Warbaahinta ayaa ogaateen Al-Shabaab ee militariga Soomaaliya ka qabsadeen ilaa 3 gaari oo nooca dagaalka, kadib dagaalkii jimcihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka geel gube ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkan oo ka kooban 1 gaari oo beeba oo ay dhowaan dowladda Turkiga siisay dowladda Soomaaliya, 1 gaari oo Cabdibilaa, isla markaana qori weyn uu ku xiran yahay, 1 gaari oo ambalaas oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la ogaaday in weli militariga ay ku sugan yihiin deegaan u dhow geel gub, halkaas oo la sheegay in ciidanka go'doon ay ku yihiin kadib markii dowladda Soomaaliya amartay inay soo laaban ayagoo aan gaadiidkiisa u celin isla markaana ayaan qabsan deegaankii ay u baxeen. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin gaadiidka dagaalka loogu qabsaday, sidoo kalena weli warbaahinta qaarkood ma aysan ogaan xaqiiqda dagaalka deegaankaas ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xirtay saraakiil hubiya gaadiid lagu qabsaday weerarkii celceliin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxay idaacaddooda ka sheegeen in dagaalkaas ay ku qabsadeen hubiyo sidoo kale gaari gaashaaman oo Turkigu u siiyo dowladda Soomaaliya. Isotaga Imaaraadka Carabtana waxuu si xooggan u cambaareeyay weerarkii ismidaaminta ee 12-kii Diseembar 2019 ka dhacay bannaanka hotel ku yaala furta gaalkacyo xarunta gobolka Mudoga. Qaraxaasoo Al-Shabaab lagu eedeeyay ayaa sababay dhimashada 5 ruux iyo dhaawaca in ka badan 50 kale oo badankood shacab ah. Taliyaha ciidamada lugta dowladda Soomaaliya Saraaye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirar iyo saraakiil kale ayaana ka badbaaday weerarkan oo dhacay xilli ay ka soo baxeen hotelka. Saraakiisha ayaa kulan ku lahaa hotelka sida laga soo xigtay Jeneraal Dirar, oo ku adkaystay inaysan baqdin gelin doonin falalka noocaas oo ay ka dambeeyaan canaasiirta shacabka gumaada sida hadalka u dhigay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta oo dhacdadaas ku tilmaamtay mid argixisa, waxay sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo ciribtiri lahaa xagjiriinta
si gobolku u noqdo mid xasiloon. Wasaaraddu waxay tacsi u diraysaa eelada dadkoodu ku wayay, waxayna soo kabasho degdeg ah u rajaynaysaa bukaanada ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaankan. Si kastaba ahaatee, qaraxaas ayaa ahaa midkii labaad oo noociisa oo keliya sanadka 2019 ka dhaca koonfurta gaalkacyo uu ku jiro maamul hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudugga. Ugu dambeyntiina, dibadbaxayaasha Ciraaq ayaa maanta sare u qaaday bannaanbaxyada ay wadaan, iyadoo mas-uuliyiinta Baqdaad ay sii noqonayaan kuwo tabar daran oo raadinaya hab ay ugu baxaan ismariwaagan siyaasadeed. Fagaaraha Taxriir ee magaalada caasimadda ayaa mar kale waxay dadku bilaabeen inay buuxiyaan, ayagoo caddeynaya inay ka soo horjeedaan magacyada dadka la sheegay in loo diyaarinayo inay qabtaan xilka ra'iisul wasaaraha. Sawirada dadkan la dul saaro waa calaamad istilaab ah oo gududan ayaa lagu dejiyey dhismooyinka iyo teendhooyinka ku yaala hareeraha goobta dibadbax uu ka socdo. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale xanibay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalka, ilinada iskuulada, jaamacadaha, iyo dhismayaasha dowladda. Kadib markii ay xoogaa qaboobeen, dibadbaxyada ayaa dib u soo xoogeystay dhowaan, iyadoo shacabka ay doonayaan in xidaha ay u siibaan nidaamka siyaasadeed oo ay ku sheegeen inuu musuqmaasuq ku xididaystay. Weli waxaa socda oo la isku mari la'yahay wada xaajoodyo ku saabsan musharaxii bedeli lahaa ra'iisul wasaare Cabdul Abdul Mahdi oo is-casilay bishii Noofeembar kadib dibadbaxyada. Gudaan daawadayaal wanaagsan, taawarkii aad ku mahadsantiin, sida wararkeena aad ula socotaa, nabadgelyo.